gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye ee gobolka Daadmareer Maxamed Cumar oo Daahir iyo sidoo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha gobolka Daadmareer si wada jir ah ula hadlay telefishinka caalamiga ee Star ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah iyagoo madaxweynaha ku bogaadiyay sidii uu gacanta dowladda ugu soo celiyay hantii hore qaranka u lahaa isla markaasina ay maamuli jireen shirkada gaara sidoo kale waxay baaq iyo fariimo u direen isla madaxweynaha Soomaaliland waana kuwan ayagoo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwa kale madaxweynaha qaranka muuse bihi cabdi aan uga mahad celinno sida fiican ee hawsha ummadda soomaaliland ugu hayo waa madaxweynaha aanu dooranay aan usoo halgannay mar hadduu shaqadiisa ay si fiican u socoto annagana sharaf bay noo tahay madaxweynaha xilka aanu ka filaynay sida u gutay iyo siduu u wado aad baan ugu mahad celinaynaa dekedihii iyo gaadiidkii iyo hantidii maguurtada ahayd iyo waxaan oran sida uu usoo ururiyey aad baan ugu mahadcelinaynaa shaqaaqadii badnayd iyo dhibaatadii badnayd ee ceelax weyna taagnay si soo afjaray ayaa ugu mahadcelinaynaa isaga iyo culimadii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo dadkii badnaa ee ka qayb galay aad baan ugu mahadcelinaynaa arrinkaasna wuu dhammaaday soomaalilandna maanta wuxuu sabadeeyey uma baahna arrinkaasuna arrin laga xumaado weeye waxaanu leenahay ilaahay idinsoo hadeeyo kuwa waxaa ku hadlaya iyo kuwa ku taageersanuba ilaahay idinsoo hadeeyo soomaaliland waxay ka soo baxday waa garanaysaan dhibtay soo martay waa garanaysaan maanta uma baahna inay igusu sabadeyso cadowgeeda fara badan inay cadowgeeda iska difaacda maa meesha maanta taalla intaa waxaa kaloo aan ku darayaa qodobkayga labaadna madaxweynaha dhammaan guddoomiyeyaasha xusbiga kulmiye ee gobollada iyo degmooyinkaba madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu isugu yeedho oo aanu kulanno oo sidii ay doorashadii looga soo baxay ee xusbiga kulmiye oo imika talada haya guddoomiyeyaashiisii qaar baanis aqoonin hawl baa laga soo baxay inaan naqno isbarasho aanu samayno madaxweynaha iyagan aan soo dooranay inaan usoo halgannayna annaguna wixii aanu talo ku biirin karno aanu ku biirino isaguna dardaarankiisi iyo taladiisi wacnauna siiyo oo aanu wadashadafshaqayn fiican aanu yeelanno taasuna qaranka iyo ummadda soomaalilandba waxay u tahay maxaa ku dhahdaa horumar bay u samaynaysaa annagu mas-uuliyiin gobolla joogaanu nahay dadka aan meesha joogana mas-uul baanu ka nahay waxaanu dadkii u ballan qaaday baanu nahay dee guddoomiyeyaasha madaxweyne guddoomiyaasha gobollada aa soo dirtay de anagule guddoomiyaal hogu joogay baanu nahay mas-uuliyaddaana saaran annaga qudhayada xilka iyaga iyo baawarka iyaga iyo waxa iyagu inay socdaan oo sharciyaan ayaa fiican marka waxaan leenahay guddoomiyaashii iyo madaxweynaha iyaga inuu saragnaa baanu jecel lahay aad baanu kaaga codsanaynaa talmanka salaamay marka hore madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya muuse bihi cabdi runtii sideedii bilood ee uu joogay walowey dee ku kaceen caadifa ka hortimi haddana dhabaradeega muujiyey waanu ku hambaryeynaynaa gobolka Daadmareer waa nabadgelyo xisbiga kulmiye uu ka jiraa xafiiskiisi waa kaasoo furan maanta waanu ka hadlaynaa anigu waxaan isduwaa wasaaradda ganacsiga warshadaha ahna xisbiga kulmiye kana mid ahaa campaignka ee gobolka guud baanu kasoo hoynay madaxweyne madaxweyne waxaanu in yaroo cabasha ah baanu yeeri jirto waxaanu leenahay kolley waxbaanu yar tirsanayno maadaama aan soo halgannay aanu soo shaqaynay sidii iyadoo soomaaliland waxaad ka qabatay haddana gobol ahaan xubnahaygii soo shaqeeyey soo halgamay saamigaygi ma hayno siduu guddoomiyaha xisbigu sheegay maxamed cumar oo daahir in lala kulmo guddoomiyaasha taladooda qaato soo jeedintooda qaato waa muhim gobolka waa nabadgelyo arrimaha bari ka dhacdhacaya oo tii la dhameeyey lagu heshiiyey waanu taageeray waanu soo dhaweynay wixii kalena waanu garab taaganay xukuumadda waanu garab taagan waayo de garabtaanaan garab taaglaanaan laga filmaayo xisbiga waxaan soo saarnay waxaana waa miirtis ku shaqeynayno waxaan taliis ku shaqeynayno madaxweyne waxaan ku leenahay gobolkii waa ku heelan yahay ciddii hadashaaba ee hadal xuntinaana midaan isku raacsana ama mid naga goday ma aha gobolku waa gobol soomaaliland ah waa gobol taageersan xukuumadda maanta jirta waa gobol taladiisu sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyay shaqada telefishinka caalamiga star u hayo bulshadiisa star tv agaasimaha